أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوار واركي ودن بيه خلاف كريز الوزارة روبلي يا محمد عبدالله فرماجو فرماجو هشيس كدل بدر هز الوزارة هلقارسين تا محمد حسين روبلي أو كسو قندل كاسي كينيا إلا وريدي كالدوان أيا ورباهن تاو حقيقي إن مدحوينا وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجو هشيس كدل بداي رئيس الوزارة صوماليا محمد حسين روبلي كدب خلاف علوس أو صوكال دح قلي لبداني مسؤول مالمي ودن بيي مدحوينا وقتي كدعي فرماجو أيا الله شيقي إن او حريف لسمي روبلي كدب مركي او كجوابي ورقدي الدوان كسو بحري حفيز كمدحوينا كان دل بداي إن حيس دل دجي إسلام ركاسنة نيز كودها لك سوف ديستان فرماجو أيا الله شيقي إن او سنفلين إن جوابتي او روبلي بحيي ديرنان تيسد تاسي او ولعكو ابورت فرماجو وحالاوو رمي انو كعبسي قبو ان هدي اي سي سعطو حيسد او روبلي قادي كرو تلابو ين اي كمديهين انو حلالك كقادو تليا شعيد مدى بدلو وسيري دا كدو فرماجو اسلام مركاسينا كسي دوادو حبنها معارض كاهي اسلام مركاسينا حرير حوقن او ليلو فرماجو او والوالكي او وينا ابت كقبو روبلي رئيس الوزارة روبلي ايال لا شيغي انو سنوالي او جوابين فرماجو اسلام مركاسينا كدقي استوار قدي سنمنيس كهستي سديقي وحانا وراركو شيغيان انو عبسي وين كقبو في الله صوماليا اسلام مركاسينا او امن سنيهي ان طلب كهشيس كا او سنداعات كاهين فرماجو بل سيكالي اهلا ربو ان لغو دميو حيسد دا كدبنا اللو ديو خيانو ين قران سيدا عادادا كا اهيد مدح ويناها مدحا عادك اي كرسيك جعل محمد عبدالله فرماجو حوك آن هلناي ايات الماميسا ان رئيس الوزارة محمد حسين روبلي او بلابي ان او ديگنين او جيريو دمان شخصيات كا كدو فرماجو iyo taliyasha ciidamada isla markaasina uu madaxweynaha dareemay in culays badan saaran yahay kaasoo wax u dhimi kara rajadiisa doorashada Soomaaliya isla markaasina iminka god dheer ku sii socoto wararkii ugu dambeeyay ayaa soo warinaya in Roble uusan wali aqbalin dalabkaasi farmaajo isla markaasina uu jawaab ka bixin doono markii uu kasoo laabto dalkaasi Kenya oo shal ugu bilaabatay booqasho rasmi ah taasoo qayb ka ah waxyaabihii ay isku fahmi waayeen isaga iyo madaxweynaha waqti ka dhacay farmaajo Roble ayaa sawir cajiib ah la soo galay Uhuru Kenyatta aad u faraxsan isla markaasina loo geliyay dharka hidaha iyo dhaqanka farmaajo xaaladda ayaa ku xun farmaajo toogtin ayuu ku bilaabay Roble isla markaasina waxa macquul ah Roble in uu gabi ahaanba filada ka saaro madaxweynaha waqti ka dhacay ee dalka qalqal geliyay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay galmudug oo shaacisay xilliga ay qabanayso doorashada aqalka sare guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ee galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee maamulkaasi kadib markii xalay madaxweyne qoorqoor uu shaaciyay liiska lix ka mid ahi kuraasta taalla magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug warqad ka soo baxday guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in maanta ay si rasmi ah u bilaaban doonto diiwaangelinta musharaxiinta liiskooda la shaaciyay ee lixda kursi sidoo kale guddiga doorashada maamulka galmudug ayaa shaaca ka qaaday in doorashada xubnaha aqalka sare la qabanayo berri oo ay ku beegan tahay 12-ka bisha 8-aad iyadoo la fulinayo waajibaadka jadwal ee doorasho heer dowladda dhexe ay soo saareen guddiga dhexe doorashooyinka qaranka 16-ka bisha 7-aad oo ku saabsaneed qabashada doorashada aqalka sare hadda guddiga hirgelinta doorashooyinka galmudug wuxuu halkaani kusoo gudbinayaa jadwalka faahfaahsan ee qabashada doorashada aqalka sare ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka galmudug tani ayaa qayb ka ah dardargelinta doorashooyinka dalka waxaana budlaan iyo galmudug ay haatan cagta saareen dhabihii qabashada ee doorashooyinka aqalka sare jubbaland iyo koonfur galbeed ayaa horey u guda galay doorashada waxaana senatarada cusub lagu doortay magaalooyinka kismaayo iyo baydhabo oo ka kala tirsan maamuladaasi madaxweynaha dowladda goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa dib u dhigay shaacinta musharaxiinta 2 kursi oo ka mid ah 3 xubnood oo uu maamulkaasi ku leeyahay aqalka sare ee soomaaliya qoorqoor ayaa ku dhawaaqay liiska 6 ka mid ah kuraasta ay ku tartami doonaan ilaa 12 musharax 2 kursi ee dhimana ayaa waxaa haatan ku fadhiya senator cabdi xasan cawaale qaybdiid sidoo kale senator cabdiwaaxid cilmi oo loo yaqaano goonjeex wararka ayaa sheegaya in sababta ugu weyn ee dib loo dhigay 2 kursi ay tahay in weli la isku dhegan yahay isla markaasina uu qoorqoor wadatashiyo ku aadan kuraasta si xal looga gaaro muranka ka taagan loona kala saaro musharaxiinta ugu culus galmudug kursi ka mid ah 2 kursi waxaa ku hardamaya madaxweynihii hore ee galmudug axmed ducaale geelexaaf oo horay digniin culus u jeediyey iyo cabdi xasan cawaale qaybdiid oo haatan ku sugan jiidda dagaalka isaga oo doonaya inuu difaacdo kursigiisa
wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha galmudug lagu mashaacin xilliga rasmiga ahi ee lagu dhawaaqi doono musharaxiinta kuraasta oo ka mid ah kuwa ugu saameynta badan marka loo eegto 8 kursi ee taalla magaalada dhuusamare. Dhinaca kale, waxaa kursigiisa waayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare mudane Abshir Maxamed Bukhaari kadib markii laga reebay liiska musharaxiinta, waxaase lagu soo daray 3 ka mid ah xubnaha aqalka sare ee iminka, kuwaasi oo kala ah Cabdi Axmed Dhuxulow, Dhagdheer Yuusuf Geelle Ugaas iyo Samsam Daahir Maxamuud. Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay khilaafka filo Soomaaliya ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la soo baxay siyaasad culus isla markaasina filo Soomaaliya madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u diiday in siyaasadda dibadda ama gudaha uu wax ku yeesho. Rooble oo kulamo siyaasadeed ka bilaabay filo Soomaaliya isla markaasina la kulmay madaxweynayaashii hore dalka sida Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in kulankaasi uu ahaa is-xub waraysi ku aadan xaaladda dalka iyo doorashooyinka oo qaybo ka mid ahi dalka ka qabsoomay. Kulanka Rooble ee uu la yeeshay Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo gaar-gaar ah oo Ra'iisul Wasaaraha la yeelanayo musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiinta Soomaaliya, kuwooda ugu tunka weyn. Hase ahaatee, filo Soomaaliya ayaa arrimahani siyaasadda ama kulamadani aad ugu xanaaqsan, isla markaasina waxa uu la soo baxay Rooble seefti uu filo Soomaaliya ku xurayn lahaa. Rooble ayaa mas-uuliyiintaasi kala hadlay arrimaha doorashooyinka isaga oo uga warbixiyey doorashada taasi oo dhabbaha u xaaraysa in doorashooyinka ay ku qabsoomto jawi xasiloon oo nabdoon. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaraha ayaa xafiiskiisa kula kulmay siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo looga hadlay arrimaha taagan iyo xaaladda guud ee dalka, waxaana lagu soo hadal qaaday dhiirigelinta dadaallada socda iyo tallaabada uu qaaday Rooble ee ka dhanka ah wareegtadii madaxweynaha madaxa adkaa ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isla markaasina si geesinimo leh ugu hor yimid. Si kastaba, kulamadani ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli uu Ra'iisul Wasaaraha wajahayo dagaal siyaasadeed oo uga imaanaya dhanka filo Soomaaliya, kaasi oo uu hormuud u yahay madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dagaalkooda ayaa iminka waxa uu gaaray meeshii ugu xumayd abad, isla markaasina madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saacadii lasoo dhaafay filo Soomaaliya looga awood roonaaday. Saacadaha soo socda waxaa macquul ah in Farmaajo laga saaro filo Soomaaliya. Dhinaca kale, 3 arrin oo Soomaaliya ay ka doonayso Kenya marka Rooble uu gaaro dalkaasi Kenya. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa socdaal rasmi ay ku tagay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya si ay u wada hadlaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa xumaa 2 sano ee lasoo dhaafay. Sanadkii hore, Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay Kenya kadib markii ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha, waxaase xiriirka diblomaasiyada la soo celiyey 2 bil ka hor markii ay dhexdhexaadisay dowladdaasi Qatar. Dowladda Soomaaliya waxa ay hakisay qaadkii ka imaan jiray dalkaasi Kenya. Sidoo kale, labada dal ayaa adkeeyey dalku-galka ay muwaadiniinta labada dal ugu safrayaan Muqdisho iyo Nairobi. Waxaa adkeynta socdaalka ka mid ahaa in Kenya ay hakisay in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay dalku-gal ka qaataan garoomada Kenya marka ay ka yimaadaan Soomaaliya. Waxaa kale oo ay canaanatay dadka wata baasaboorka serviska ah iyo kuwa diblomaasiga ahi oo qaarkood ay soo celisay. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.